war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska wasaaradda amniga gobolka Mudug ayaa waxaa awaamiiro kala duwan lagu soo rogay dadka ku nool magaalada Gaalkacyo iyadoo war-saxaafadeedka lagu sheegay dadka haysta hubka sharci darrada ah inay soo diiwaangeliyaan hay'adaha iyo waliba kuwa ka ganacsada magaalada Gaalkacyo. war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda amniga gobolka Mudug ayaa waxaa warbaahinta u akhriyay isku xiraha amniga gobolka Mudug ee Galmudug Maxamuud Cismaan Yuusuf. waxaan u mahadcelinayaa dhammaan bahda saxaafadda qaybaheeda kala duwan wasaaradda amniga Galmudug. waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa agaasimaha xafiiska gobolka Mudug oo noo soo gudbiyay report ku saabsan ayaamahan amni darrada ka socota gobolka Mudug kadib markii aan aragnay xaaladda amni ee gobolka Mudug sidoo kale markii aan aragnay baahiyaha loo qabo in la xasiliyo amniga gobolka Mudug waxna laga qabto dhammaan baahiyaha amni ee ka jirta gobolka Mudug qaas ahaan magaalada Gaalkacyo. wasaaradda amnigu waxa ay soo saartay qaybteeda gobolka Mudug war-saxaafadeed amni oo ku saabsan sidii wax looga bedeli lahaa qaabka ay u socdaan dhacdooyinka ka socda magaalada Gaalkacyo. war-saxaafadeedkaas wuxuu noqon doonaa sidaan soo socota. kow waa inay isdiiwaan geliyaan dadka ku nool magaalada Gaalkacyo iyo xarumaha gaarka loo leeyahay sida hay'adaha, shirkadaha, hoteelada, dadka u shaqeeya ee security localka loo yaqaan. marka labaad waa inay soo diiwaan geliyaan dadka aan la garanayn ee ka imaanaya deegaanada kale ee ka baxsan deegaanada Galmudug oo u imaanaya shaqooyinka iyo arrimaha kale oo kala duwan ama u imaanaya booqashooyinka noocyada kala duwan. lambar 3 waa in ay isdiiwaan geliyaan warqadna ka haystaan cid kasta oo shaqo ka fulinaysa gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo qaas ahaan. waa in ay sidoo kale soo diiwaan geliyaan dadka haysta hubka noocyadiisa kala duwan sida hubka fudud iyo hubka kale oo isna sidoo kale mastooladaha iyo AK47ka kuna ilaashada maalkooda iyo naftooda sida ganacsatada kale markii laga reebo ciidamada qalabka sida iyo kuwa kale oo booliiska afarta ciidan waxa loo yaqaan oo ka howlgala gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo. markii sidoo kale aan aragnay in loo baahan yahay amnigaas in wax laga qabto si dhowna ay wada shaqeeyaan ciidamada iyo xafiiska wasaaradda amniga waxaa loo asteeyay in dadku ay tagaan cidii u baahan aqoonsi cidii u baahan in lala socdo amnigooda inay tagaan xafiiska wasaaradda amniga ku leedahay magaalada Gaalkacyo qaas ahaan saldhigga ciidanka booliiska. qofkii u baahan in aqoonsi uu helo, qofkii u baahan in uu helo warqad cadeynaysa dambi la'aan, qofkii u baahan in loo sharciyeeyo hubka fudud oo ku wardeysanayo hantidiisa iyo sidoo kale qofkii u baahan security-giisa in lala socdo dhaqdhaqaaqooda intii la egyihiin iyo hubka ay haystaan waxa ay tagayaan xafiiskaas waxayna soo qaadanayaan warqadda sharciga ah ee aqoonsiga ee ugu tala gashay wasaaradda amniga. intaas wixii ka dambeeya waxay soconaysaa diiwaangelintu hadii la idmo 12 Agoosto ilaa 3 September 2019. cidii u hoggaansami weyda oo qaadan weyda warqadaas waxaa loo aqoonsan doonaa in ay mas'uul ka tahay amni darrada ka socota gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo qaas. dhanka kale waxaa ka hadlay agaasimaha wasaaradda amniga gobolka Mudug ee Galmudug Barra Abshir Guuleed ayaa waxa uu sheegay in muddada kooban cidii isku soo diiwaangelin weyda ay ka qaadi doonaan talaabo waafaqsan sharciga. cid walba oo awaamirtan u hoggaansan weyso kor ku xusan waxay qaadan doontaa amni darrada gobolka ka jirta iyo timida ayada nafteeda iyo maalkeeda ku timaada. isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxaa intaasi uu sii raaciyay in la bilaabi doono howlgallo ururka Al-Shabaab looga saarayo deegaanada Galmudug. kontankaas bariya diiwaangelin soconaysa wixii ka dambeeya waxa bilaaban doona howlgallo amni waxa bilaaban doona howlgallo labada gobolba ka socon doona qaasatan gobolka Mudug si dardargelin uga socon doona sida hadda madaxda 12 ay soo saartay.
war-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda amniga gobolka mudug ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli bilooyinkii ugu dambeeyey magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug ay kusoo badanayeen dilalka qorshaysan ee loo geysanayo saraakiisha iyo oday dhaqameedka. maxamed cabdiraxmaan soomaali, TV-ga CNA, gaalkacyo.